السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وعن لقيستيال مالك استاجوك تانكوسو لوادعة برامج كحول الشدد دلجرة ومالي نمسلا ساعة صدح ذا بيشكو باد لابوكو صدعي اللباتن قدو بدا برامج او يقول استلكم سوماليا ساشيات كمغلي دونتان وحا كميدا وضياش الاسعانات او بيني ورر بين ابورا او باهي تيفيغا سومالي لان قار كميدا وينك الاسعانات او دلجر لسو حيري او شغيني كجران حسوقي حالقة واسد حالة مقالة الاسعانات او انترنت او كجرية همالي تصدحان وارتعافيه داي سو ساري مضاشة سياسة بنت لان او مان تقرر واللوغة نواقي مسير كحوينك وراي قاشان لقاه نحي لبانك تسا بارلمانك سوماليا او قاد عاي شركة ديوشيسين تا شان تربيش الله فيرا ينو كفر من مقالة بيدابو عيدا كاسلوب تبنت لان او مان تا اورانا نظافتيات كسميي حبالها مقالة قروي قضبا داسي وقضبا كالو دور عياد حرشان الدلشان لقاي سيال دور لما تن مان تا آد كون مغالي دون تان الدو الله يدمو magacay waa lakiman waxaan joogaa studio daljire magaalada boosaaso markale u diyaar garoob xulashada daljire adoo xiiqsanayo internet xawaare leh xujo maalmo kugu yahay waadigan xasilayo xurto beeray oo degay goolis ba xanaaniyo xasil kugu filan oo ku xirmaysay internetki ugu xawaare sareeyay isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle 25 senti waxay la mid tahay 300 MB konton senti waxay la mid tahay 1 GB 1 dollar waxay la mid tahay 2 GB 2 dollar waxay la mid tahay 4 GB 3 dollar waxay la mid tahay 6 GB 5 dollar waxay la mid tahay 15 GB weekly ama toddobaadle 25 senti waxay la mid tahay 200 MB konton senti waxay la mid tahay 500 MB 1 dollar waxay la mid tahay 1 GB 2 dollar waxay la mid tahay 3 GB 3 dollar waxay la mid tahay 5 GB 5 dollar waxay la mid tahay 12 GB حقاق آنكو بلابي مقالة الاسعانو دي حرونتو قبل كسول ايا مالنتي سدحاد وحا كان مغالين ترادكا ايضا مالنتي ساقالاد وصعون ايو ديواد بحلو قسو هرجيو دو مامول كسوماري اللان قار كمي دو اضياشا ايو حقردكا ميت كمي دو بيلاها ديقا مقالة الاسعانو او لاسو حرارياد يو دلشرا ايا بيني اي ورر بين ابورا او كو عادنا اينا يشيس ليهين اما نبادا اي قادنا ايان واركاسو باهي تيفيغا سوماري اللان واكوان قار كمي دو اخدكا تلايفانك ايقو رمي iyo ku soo galay saanooda waa dhawnahay walaale waxaanu ku soo xidhnay ama aan doonayna inaan beerino arin nabo sheegay in xalay dad yari oo saxaafadda kamida oo la abaabulay oo nimankan maamulada ka shaqeynaya Soomaaliland uu isticmaalo u yeeday inay warbixiyeen qoseeya oo yaasha gobolka Sool ama taasiyal gaar ahaanba waa yidhaahdeen war xilli hore laba heer dhex maray oo heerka ay heer la mid ah dhex maray oo nabadgelyo ku saabsara oo heerka u jeedinayeen ay soo qaateen odayaashii dhinaca taasiyal kamidkaas warka hadalka ay soo qaateen kabacdi waxay saareen odayagaabay saareen waxay yidhaahdeen anagoo ah odayaash taasiyal marada waan qaadanay waxaan las caad ka dhacayna laba soconno ma wadno wax caynkaas hawsha waxaanu beenaynaa inay waxba ka jirin odayaalla ayn ahayn heer kana matalin inama yaroo la khalday oo nimankan maamaraadka wadaa ay khaldeen ay yihiin ormada soomaaliyeed dal iyo dabad meel kasta joogta u cadeynana dadkan hadallada noocaas bixinayeed ee ka hadlay iyo kuwa lamida hadday ka hadlaanba ma matalaan wax heerku dirsadana maaha oo yaashii heer kale maaha dad maan dhegaysana maaha waa yahay marka xaaladda laascaanood xaaladdeeda hadda waa sidee maadaama arrintaasi aad beerinaysaan xaalka waa sidee haata xaalka laascaanood walaale waa kacsan yahay waa meel waxa weeye qori madaxa laga hayo xaaladeedu ma wanaagsana oo 24 saacadood ka socota wey waa yahay abaabulkii ugu badnaaba socda maxaa idiin muuqda odayaashii laascaanood baa tihiin arrintaasi ka sokow maxaa idiin muuqda lagay ah ama waa hawsha waa ka tashanaa mowqof cadna waa ka taaganahay waa ka qaadan doonaayo awsha waxa ka tirsan Abdullahi idinkii ba kala qaybsan baa la leeyahay dadkii deegaanka u dhashay maxaa ka jira waxba ma kala qaybsara waxaasi waa dacaayadka la furayo arintaasii
anagu maanta mowqof ku taagan yahay hadii raadna wala arki doona aan wariyadii aad badan tahay magacaygu horta waa Cabdi Jaamac baa la yiraahdaa kamid odayaasha gobolka Sool magaalada iyo warkaas waana soo gaaray ay sheegeen niman wariyeyaala ama TV-ga maamulka Soomaaliland ee Hargeysa ka baxay oo ay sheegayaan inay beesha degta galbeedka gobolka Sool oo hadii aan hoos ugu sii daadago beesha Jaamac Siyaad inay nabadgelyo ka qaateen waxa ka socda gobolka Sool oo ay ku baaqeen inay nabadgelyo iyagu ay sarraali ku ahayn waxa ka socda inaadeer warkaasina wuxuu awaran waxba ka jirin waxaana hore kidibka ay soo qaateen laba beelood oo walaala oo sidayna ognahay nabadeyntooda muddo sanadkan hadda dhammaaday bilowgiisii yagoori ka dhacay ayaa nabadeyntii halka loo fadhiyay ayay sawirkii soo qaateen iyagoo sheegaya oo ku madax goosanaya inay yihiin beesha Jaamac Siyaad wariyeyaashaasina waxay ahaayeen inay wariyaal u shaqeeya maamulka u shaqeeya imaamarada Hargeysa laga soo abaabulay bay ahayd hadii ay yidhaahdeen afka beesha aanu ku hadalay kuma hadli karaan afka beesha garaad Jaamac garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ku hadla afka beesha isaguna mowqaf cadduu ka taagan yahay sidayna ognahay oogaasha kale iyo caaqilada kale iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada gobolka Sool dhulbahanta inta uu dhan yahay mowqafkii garaad Jaamac garaad Ismaaciil Ducaale ayuu ku midaysan yahay inaadeer intaasay ahayd dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibad waxaanu rabnay oo ila hadda ula soo xidhiidhnay inaanu biyeenino warka ka soo baxay maamulka Hargeysa TV-gooda ay ka sii daayeen oo social media lagu baahiyay intaasaanu kula soo xidhiidhna niman wariyeyaala ayaa waxay qaateen sawir hore oo nabadayntii sidaa kuu sheegay sanadka dhammaaday bilowgiisii nabaday yagoori ka dhacday oo laba beelood oo walaala lagu heshiisiinayay ayay saareen iminkana waxaanu ognahay imaamaradaas inay mar walba shaqaynato inay yihiin saxufiyiin Hargeysa laga soo raray inay yihiin wax dad laaluush lagu bixinayo inay weli maamulka Hargeysa caburin wadaan ay aaminsan yihiin dadka in maskaxdooda lagu marin habaabin karo war mar horaayo lasoo qaato iyo saxafiyiin iminka waxa weeyaan lacag lagu siiyo inay dadkan iyo deegaanka qaybiyaan dadka ay leeyihiin afkoodaanu ku hadlanaana kuma hadli karaan sidaan ognahay sidaan kuu sheegay reerku dhaqan buu leeyahay mas-uul buu leeyahay waxna kama jiraan inaade maxaa tallaabo ah garaadkii uu hadlay maxaa tallaabo hadda aad qaadaysaan inaadeer insha allahu tacaala muddooyinkan iyo saacadaha soo socda dadka shirar baa u socda dhinaca kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dalshir la soo xidhiiday ayaa sheegay inay ku jiraan xasuuq iyo xarig wariye xaawe axmed maxamed oo ku sugan studiyaha dalshir ee garowe ayay u warameen walaalay masiirka ayaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdaa saare xusni maxamed jeeriya la yidhaahdaa ma garatay haye masiirka ayaan ka hadlaynaa waxaan nahay gobolka Sool baan ka hadlayaa gobolka Sool baan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa dibaabaha nahaysta iyo ilaahay idinkiisa xubka Lascaanood baan ku siinayaa ma garatay walaalay Lascaanood waxaa ka socda walaalay xusuuq walaalay baa ka socda shalay caruurihii wixii waddanka joogay oo aan qalaalaysa ku jirin si siyaasada loo qabtay waa la uriyay oo laami waday meelahooda maraya kaahidaalay hareeraha gaadhi laga dhigay waa caruurta waa la qaaday 104 qof waxaa la geeyay meesha la yidhaahdo waxaa la geeyay mandeero 104 kalena waxaa la geeyay burco ma garatay umulaha ku jira islaamaha ku jira odayaalba ku jira dadka halkaa laga qaaday shalay galabta intii ugu dambeysay la qaada odayaashii beesha beesha dulbahante ay shir diyaar garaysayna xareeraha 4 bilood la iskala taagay wax la qabtay iyo wax dagaalamo oo ka baxsaday ayay noqdeen xalayna guryahoodii baa loogu daatay ma garatay maanta Lascaanood waxaa ka socda ilaahay idinkiisu caruurihii oo yaryaray oo lagala baxayo qolayaashaana caruur yareer baa wax siiday oo wax tuurtaya ilaahay idinkiisu meesha askarku joogta meel ka fog bay tuurtuurayaan warafiyay wax ku shiidayaan ma garatay waan kartaa meelaha shadiisa iyo meelaha ayay wax tuurtuurayaan ilaahay idinkiisu markaa dhibaatada Lascaanood ka taala ha taala waa mid aad u laxaale waa midii nacayb waa mid aan ku salaysnayn wax maamul la yiraahdo ku salaysnayn wax aar gudasho ku salaysnayn dhalinyarada la xirxiray waa ilaa intee dhalinyara
بقول يا فرتك يا ما شاء الله بقى لقبتين مسا جود هان انت هوش سعتي بقى لقبتين انت هوش سعتي ما برع على جاي برع انت على قد في خالي انت كلام الى على ورا على خالي اقوى رب على خالي شنو طلب انت ما بعد دكتور كذا سو صار لي حياه دوك على حبايبي كل دحين وتشتتي رياشي درع على كل دحين انا ما ادري كل دحين وحن كل شيء بجد دبي يا ريال رفيق كي دحي وحن كل دي ايام ما انت هوش كل dhimashada imisay intee qof baad intay ilaa intii hawsh socotay 18 baad intay 18 18 baad intay dadkii ugu dambeeyay arintaas ku dhintay goormay dhinteen marka daraad kala bay dhinteen daraad kala bay dhinteen qofkii ugu dambeeyay marka hadda mudaharaadkii miyuu joogsaday ma joogsan ciidankii aan neeyay ma boqor tigniga ah oo barooma iyo suugad miidan ayaa leedahay ku jirta markay xoodaa turtuuraan ba dibka la rumiyada dhaway xararayaan xaruntii waxna waa waxa la xasuuqay la qaatay oo waxaa dhintay wax dhaqtarada chief chiefan oo dhaqtar baa ugu yaraan 20 qaala deewaaneel lagu daaytay waan u weynay daarood waa weynay waxaan sheegna garan mayno waa isirnacay baanahay isirnacay daarood tol waan weynay soomaalinimo waan weynay daarood waan weynay xirti waa weynay tol iyo taad buma haysano caruuraha iyaga yaryar iyo maatooyinka iyo umulaha iyaga yaryar haddii aanu tol leenahay maay joogeen meesha la yaa mandheere iyo ma yaaleen meesha la yidhaahdo burco waayahay waad mahadsan tahay hadda si guud jawigu waa sidee maanta jawigu waa qof cararayo caruurtii la qaxaya oo alaabtii caruurta iyo salyaashoodii iyo firaashadoodii iyo raashinkoodii raraya iyo qof taagan oo erdayo lalayo adeeg gawrinsanayo guryihii ku niriray wixii yaali ma jiraan meel wada furan ma jiro waxaan ku baaqaynaa in nala soo gaaro in nala soo gaaroaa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 
waxaan ugu maqalaa in xaafadaha qaar la sacanood la gelayo gudahooda maxaa ka jira arrintaas maxaa hadda rajo oo aad qabtaan haddaad reer lascaanood tihiin rajo waxaan qabnaa waan ku dhimanaynaa waa ku dhimanaynaa aduraha wixii kala baxay nasiibkood waa ku dhimanaynaa waxaan ku nidi naf iyo maal aan kala harayna ma jirto waa dhimanaynaa waa dhimanaynaa wixii naga hadha nasiibkayga haddii waxba nagaari waayaana hagaag haddaba waa sidee maanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo maalin saddexaad internetka uu ka jiran yahay cabdi jaamac oo ka mid a waxgaradka magaaladaasi ayaa iga warramay ilaah idankiisana waxaan rajayn doonaa inay guulaysan doonaan dadka deegaanka iyo madaqadan ku nool waayahay barnaambixii weli ma socdaa maalinta saddexaad mise waa mid istaagay inaadoo barnaambixii waa socdaa mana istaago habeen iyo maalinna wuu socdaa koonayaasha magaaladu ka socdaa boqolaal militariya oo ka badan boqol iyo konton technicabay soo geliyeen maamulka hargeysa ciidamadu noocay ahaayeen bay soo rareen jahmadan eskalem inta ay leegtay meel kastoo ciidankoodu joogeen bay soo gasheen insha allahu laakiin xaqudiirkaa guulaysan doona ilaahay idankiisa waayahay dabcan hadda isgaarsiintu aad igala hadlaysaa internetkii weli ma jaran yahay mise waa soo noqday inaad internetku uu jiran yahay maalintii saddexaad baa internetku ka go-an yahay magaalada aerialka laftiisa ateenada marbay tegaysaa marna way soo laabanaysaa iyagaa isgaarsiinta oo dhan gacanta ku haya ciidamaha hargeysa laga keenay oo koofiyada cabsaa shirkadaha la wareegay sidaad ogtihiin ilaa haddana iyaga unbaa gacanta ku haya markay doonaanna weli way sii daynayaan markay doonaanna way xidhayaan inaadan intaasaan kaaga sheegi karnaa gobolka iyo dhawaaxigiis waayahay dhimashadii tirada hadda intay maraysaa inta la xaqiijiyey hadda warkaysa dhimashada inta la xaqiijiyey adigu shan iyo toban ilaa saddex iyo toban inta ku dhexaysa weeye laakiin dhaawacyo badan ayaa jira oo magaalada gudaheeda iyo cusbitaalada yaalla iyagana ilaahay waxaanu ka baryanaa in ilaahay u boogadhayo intii dhimatana ilaahay u naxariisto insha allah dadka soomaalinimada jecel iyo dadka ssc waxaanu ugu baaqanaa inay halganka ka qayb qaataan inay nin kasta oo maanta muruq iyo maal wuxuu ku taageeri karaa ku taageero dadka xaqu dirarka ee reer ssc
وياي إذا ما دي أساس يجا محا تلابا قاضيا سدان مغلي إنه قاعدين في ربضان بالأركين لي محا إذا كسر قارئ حقه كما هرنا عن وحالا إذا ما هرنا ضونا عن وهالكاس إذا ما دي أساس يجوعان وإذا ما حقدر إن شاء الله وحن رجينا نحن مركب ضم بس قاعنت يجوش يجوي على ضونا إلى إذا كيس imikana afayeenka gobolka gado ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Lascaanood isagoo ugu baaqay ciidamada Soomaaliland inay isaga baxaan magaalada Lascaanood intaan ka badan looma dul qaadan karo mana ahan wax la dhageysan karo dhawaaqa naga soo gaaray Lascaanood hadaanu nahay shacabka gobolka gado har iyo habeen waxaan la ooyneynaa la danqaneynaa shacabka Lascaanood laakiin waxaan idin leenahay ooyimeyne wan aareyna wan u aareyna shacabkaas cid kasta oo ma taqaanay cadaw ah oo ku soo duushayna way ka shalayn doonta insha Allah mana waa la sagaari doona dhiga shacabka Lascaanood ugu xasuuqay insha Allah reer Lascaanood waxa u rajaynaynaa guul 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 garabkiina ayaan taagnaa har iyo habeen hasaacanina soo baxa taagnaada habeenki soo baxa maalinki soo baxa guriina wardeesta difaacda dalkiina u taagnaada ilaa naftiina qofkiina ugu dambeeyay uu ka dhimanayo إن شاء الله وأن قول إنسان إنسان. أولاً أنا أقول هذا يقودهان مقع شعب كجبلان ما دام جبلان ما أنت متلات كرائلهين وأنا قاعد أنهاين وعن هلك أنا قلت عسينا يا قارهان أنا قلت عسينا يا مقع شعب كجبل كجدو دتك لاس عانود مساكين تا عسوق بانلوج يستي مدة تضبط كا dibaatada ku jiro ee suuqaqoodi iyo garacsigoodina uu xirmay har iyo habeen xabada ay ku socoto albaabadana guriyaha loo taagan yahay isla markaasna la mid noqday shacabkii reer Falastiin ee lagu leenayay Jerusalem maanta kama duwano shacabka reer Falastiin ay yahuuddu ay xasuuqayso dadka reer Lascaanood Lascaanood waxay ku taala gobol taariikhi ah gobolka Sool waa xudunta halganka waxa ku taala Taleex oo ah xaruntii daraawiishta halkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu kala diriray Ingiriiska iyo guumeystii dalkeena halkii laga bilaabay in Soomaaliya gobolnimo ay hesho in maanta xurriyadda aan ku naaloonayna aan helno waxay ahayd Taleex gobolka Sool maanta Lascaanood oo caasimadda gobolka Sool in lagu xasuuqo shacabkii gobolnimada Soomaaliya dhaqaajiyay Soomaaliya maanta waxa ay ku riyoon mataqaanaay farxadda ay haysato iyo jawiga ay ku jirto dadka soo gaarsiiyay maanta in dibkaas ay ku jiraan waxay gunnimo u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waayo waxa lagu soo weeraray waa guryahooda qof kasto halkaas ku dhintayna waa shahiid kama soo bilaaban dhibkan Hadraawi wuxuu ka soo bilowday dhibkani dadka horeeyay Hadraawi oo haldoor ahaa oo culimo lahaa oo waxgarad lahaa oo dhalinyaro lahaa oo nooc kasta isugu jiray dadkaasi oo midba maalin la dilay qof la dilay oo qof loo soo qabtayna lama hay waxa sidaas sameynayo mas-uuliyadeeda koowaad waxa iska leh oo eedas qaadanaya Muuse Biixi wuxuu u garab taaganahay halganka xurriyad doonka ah ee shacabka reer Lascaanood ay isaga dul qaadayaan guumeystaha dibka u geystay isla markaasna maanta ku dhibaateynaya guryahoodii kama duwano ajnabi soo weeraray oo laayay ninka Soomaali ah ee nin kale ee Soomaali ah gurigiisa intuu ugu yimaado ku dhex dilo isla markaasna gabdhihii iyo ilmihii ugu ohinsiiyo halkaas ku agoonteeyo asayna ugu saari hooyooyin badan kama duwano guumeystihii Ingiriiska ee halkaasi ku soo duulay isla markaasna looga dilay Koofil Koofil waxa dilay waxay ahayn daraawiishta maanta lagu dhibaateynaya Lascaanood Koofil wuxuu ahaa askari Ingiriiska ahaa Ingiriiska guumeystihiisa mataqaanaa u ahaa wakiilka isla markaasna sayidka kula diriray Taleex iyo xarunta daraawiishta iyo gobolka Sool
isla markaasna lagu dilay halkaas waxaad ogtiin dadkan dad baqamaa waxay leeyeen garab annagu reegada hadaan waa diyaar garownay waxaan diyaarinay 3500 oo ciidana kuwaas oo ah volunteers mutadawiciin qof ka soo reegada uu isdiiwaan geliyo 3500 ayay tirada maraysaa hadda dadka isdiiwaan geliya ee diyaar ku ah inay xoreeyaan sol laas caanood mana ah waxay u xoreynayaan qabiil waxay u xoreynayaan waa qadiyad soomaaliyeed waxay u xoreynayaan waa dulmi lagu hayo dadkaas darteed reer gada waad ogtihiin inay u babac dhigeen cadow fara badan waad ogtihiin in axmed madoobe iyo maamulkiisa aan halkaa ka saarnay waad ogtihiin in dowladda kenya aan u babac dhignay waad ogtihiin in shabaab hal degmo uusan naga haysan waxaan rabnaa hadda laba goobood inaan xorayno bu'aale iyo laas caanood laas caanood budland noogama horumarayso waxaan u sheegaynaa maamulka budland halkiina jooga ha dhaqaaqina annagaa soo dhaqaaqayno ciidanka naga annaga u qayso ee falastiin iyo dadka reera laas caanood waxba kuma kala duwana xasuuqa laas caanood ka socdo wuxuu la mid yahay kii ka dhacay ruwanda oo kale genocide-ka xasuuqii ka dhacay 1994 ruwanda ee halka milyan oo qof lagu dilay kama duwana reer laas caanood waxaan leenahay gobonnimo waxaa lagu helaa dhiiggiinoo daadisaan ha cabsanina dirira xaq ayaad ku taagan tihiin qof kastoo idinka dhinta waa shahiid jannada ayuu horey ka gelayaa qof kastoo daalim inkusoo duulo oo dishaanna waa ahlu naar sababtoo ah guryihiinna ayuu inkugu yimid waxaad difaacaysaan waa cirdigiinni sharaftiinni karaamadiinni iyo dhulkiinni hooyo waxaa lainku haysta maanta waa gobonnimadiinni waxaa lainku haysta intaan ka badan looma dulqaadan karo mana ahan wax la dhagaysan kara dhawaqa naga soo gaaraya laas caanood haddaanu nahay shacabka gobolka gedo har iyo habeen waxaan la ooynaynaa oo la danqanaynaa shacabka laas caanood laakiin waxaan idin leenahay ooyi mayne waan aaraynaa waan u aaraynaa shacabkaas cid kasta oo mataqaanay cadow ah oo ku soo duushayna way ka shallayn doontaa insha allahu mana ahan wax la sagaari doona dhiigga shacabka laas caanood lagu xasuuqay insha allahu reer laas caanood waxaan u rajaynaynaa guul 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 garabkiina ayaan taagannaa har iyo habeen ha seexanina soo baxa taagnaada habeenkii soo baxa maalinkii soo baxa guryihiinna waardiyaysta difaacda dalkiinna u taagnaada ilaa naftii qofkiinna ugu dambeeya uu ka dhimanayo insha allahu magaalada garoowe ee caasimadda puntland maanta waxaa kulan ku yeeshay siyaasiyiin la magac baxay madasha siyaasadda puntland waxayna soo saareen war saxaafeedka ayaa sidan u dhignaa madasha siyaasadda puntland m s p waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin aqoonyahano iyo waxgarad reer puntland ah lana dhisay kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee puntland ay ku sugan tahay taasi oo laga maarmaan ka dhigaysa in door muhiima laga qaato xaluhelidooda madasha waxay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada xasiloonida midnimada iyo sarraynta sharciga puntland xaqiijinta in puntland ay ka dhacdo doorasho hufan loona dhan yahay oo si nabadgelya ah ku dhacda laguna doorto baarlamaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8 Janaayo 2024 xaaladda laas caanood madashu waxay cambaaraynaysaa xusuuqa lagu hayo shacabka magaalada laas caanood ee maamulka somaliland uu xoog ku haysto madashu waxay ka tacseynaysaa dadka sida arxamdarrada ah magaalada loogu leynayo madashu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo shacabka puntland inay garab istaagaan kacdoonka reer sool ayaa lagu yihi war-saxaafeedkii ka soo baxay madasha qayb ka mid ah barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa xulashada daljir nabadoonsho laysta oo ka mid a nabadoonada puntland oo booqday stuudiyaha daljir ee magaalada garowe isagoo sheegay inuu xasuuq ka socda magaalada laas caanood oo ummadda sool ku nool khaasiyan laas caanood iyo inta agagaarkeeda xasuuqaya oo u okeysiiyey qabiil qabiil ka aargoosanaya oo utun ku daba jooga waan maamul iyo xukun iyo xishood midna xeerinay oo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka aqoonyahanka ah iyo waxgaradka rashiikaa la dhacay
ودادكي اللي بينتها أيوة حجرت كا أول سرك كجورة شن يتوان سنة لينها يدو ومضى اللي بينتها كده ما ينها وحنوش يجينا هنودد كأو تعسدين ماي ولا على عالم ماي تعسدت كأسو إيه كمان بحنا مرة دي جوري هذي اللي بقوله يلو صوت دانتي وهذا يلو خير أو أنا وحبك على بصره دم بلا هيرو يقو ما يرم بي وعيرتها يا باشو ذكينا يا رو آخرتك هيا أقدرها لقول هاي وحن نقول أنا موسو واجي هورنا وحالا لها وقت سوق الشيء تضرب بقول لي كنتم هذا ود الكدش دام كي هرقي مساكينتي فلي ذي يقحوتي قال حسوق كي كوي بحندو لا بعد حسوق كوي بيولي بعد حسوق بربراتي ميو محكمة بافرة بين بينو الصقاش سرقال وهبل هبل لو يقام باتوركا كجرت وحاول لو يركور كي كو جدا بعد يليسا داد من لقالتها او حكو نوليهين او دمير له وقلبي قيسا وحكو قويهين لركتا يأنتا كو جو جوان كو أرنوه وما درير شيء الصحاق وحام لانا ورنا قويدو عن بارين مهين وددك يجي باتي شرفي حشمت بانا لقام مدنتي وحنا مكلا ايه ورنا قاسو حاو حويدين سماين عيا قدب يؤتون يآنو يسر دورن أنا نكلم ما عندهن بويدين سماين عيا أنت الرعسان يير كده يلا تقال ماشي كم عيسى لكن أنت نكلا وكحنو أنا أقنع لو كهذا الشيء يا أنت كوا مسهم روح أرضي إسكس وأفجر إسكس قبته كدي دي وكيد دي كيد بويدين كده عيا ما لهم بويدك وضع وعنو كلوا لنا وحنا سجنا يسير أدون كأد وحكي قعنا يسير والله هيدين قولي ما رسول تاني موسى ما أنتوا سوا أفجر لا سعانو دي صول بكو سوا أفجر وعدا مات قولا دي إن حسبي يدا معارض كاوة تعيرو إيا فايسل إيا كمده إيا سلا الدين تايا ددوينه إيا نغنك إيا غويانك تاسو دي كسو عدا مات ومد الصومالي يد مركا ميلكا قلو كل واقع من نمد الصومالي كل واقع عالكي شنتك يسا أنا قات وإيا دي كسو عدا مات أدن وينو ووجي هذا ciidan ka asluubta Puntland ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyay xabaalaha magaalada Garoowe Ilaahay ha been aqro Ilaahay ha u naxariisan leenahay Ilaahay jinnadi ha geeyo Ilaahay goodka u qabujiyo ninkii dibanna Allah ka saaro kii jinnadi ku jira Allah u siiyo ha been leenahay dadkan meeshii dadkeenii weey waxa uu dhahay daryeel waxa uu baahin nadaafad ka nool wuxuu u baahin u baahin anaga dirs baan leenahay dadkan dhisay dirs baan leenahay aka isiga oo qabsoo baan ku soo qaaday saddex bisha koobaad weeye ciidanka tababarka ku jiray ciidamada asluubta gobolada laga soo ururiyay baa iska oo qabsoo saaka meesha kaga shaqeynaya hadii aan la ku shaqada ma qabaynaa hadii aan la idmo dawladda hoos dhulka ma wada leh mana gaari karto waxa la rabaa is xilqaan baa la rabaa dadweynuhu is xilqaan baa la rabaa ciidamadu is xilqaan baa la rabaa dadka deriska is xilqaan baa la rabaa nin walba wuxuu qaban karo inuu qabto baa dadka waxa raba in dhamaan isku tirsan baa raba dadkan isku tirsan baa raba nadaafadu iimaanka bulshada horta nadaafada hadaan jirro cudur baa la qaaday iimaanka barki weyn nadaafadaas hadii nadaafada ka shaqeyn cudur bay cudur ma gafino waqti roobaa ma soo weyn hadii la idmo dadkan iska xuquuq sal ku sii waayay laakiin inaga waxa madaxa dawladda ama dawladda hoos hadaan shaqada wada jir loo qabto shaqo noo socomayso nadaafada noo socomayso wada jir noo socomayso wada jir noo socomayso dalada wax leenahay dadka dadweynaha ciidamada ee dalka loo soo jeestay xoog abuur bixinaya dadka kale ee jooga dadka madaxda hay'adaha ee hay'adaha ee jamciyada ee hay'adaha dalada internet noolaha halkan baan ku dumaynaynaa sida dalada wax la doonayo dadka loo naxbaal xaba dalka ay loo naxbaal xaba ee shaqada waa wadaynaa anaga intii karaanka iyaga ah waxba hakrimayno dadkan waxa la inay ku soo dhawaada shaqada nala wada idinka wariyayaasha waxa la aad baan idinku mahadcelinaynaa
خير الله نسي أن ذلنا هاي يدلك يدلك وينك الحياة دلك على إنك عليه سير دراد وحلينا هاي هم كبدال ولوا هو قدي إذنك الله السلام يا سلام عليكم ورحمة الله بسم الله الديار وإن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين أسأل الله لنا ولكم عافية dambadaaf ee meesh goobtan aan ku suganahay oo ah xabaalaha isbitaalka guud ee degmada Garoowe Ilaahay baa mahad iska leh anagana Ilaahay noo daba naxariiso inta dabadeed waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayna ciidanka asluubta madaxdooda iyo iyagaba oo saaka shaqo waayo hore ay dadka Soomaalida ugu dambeeyay ka fuliyay goobtan يا أجل الله الله قاه لما أنتوا أنا يوم هالسنتين ما قاعد أسلوبته شقاب عض قبطي وشقاب قلنته قار النمط وأسلوب أنا وجنبي هذه أتبع مركلة يكون معلنا رجل بطلة ويدي مهد علينا أنا وولد هوسة الدقمة الجروة شقاب قروح البطن عساك كل شيء عيدنك وهاجك هاتنا وسيرك حين كوريك عشان ديجا أهل حلي بانك تسمبرمان كصومالية أو أربعين تقولها للمجال ذم وبشو أيها قاد عاي شركة دبوشي سينتا يلا فيلا يشان تبيش نكفر مو مجال ذا بيدا ويحان تقبل كباي هلان ودقا سن لغو شاقي ودقا كونفور قلبات حلنتا كونفور قلبات لغو شاقي مركان ليسك عرقنان ايسان كموقنين اما ايسان قدامين ديقان ذا كونفور قلبات او اح سدح ذا قبل باي بكول يشابه الله وسي دكا كسو جيدو أما قبيلة كلا دوان كسو جدا كفر قلب أيسن أودمن سداس درتت أيان ربا إن الشركة جرى دو قبته ومد الصوماليات يباش عالم كبا عن وعد يو إن جد جاس لما جعابي وصن هن جد متلي كرا أما عن كوكا عصن هاي أما محو هاي إن عنجو إن دنهن يو دنها كفر قلب aan oga seexanayno inuu san ahayn oo gudigaada madooba uu magacaabay ma ahan xubnaha gudiga shakhsiyaad badan oo aqaano oo aqoon leh oo karti leh ayaa gudiga ku jira macnaheedana ma ahan inaan shakhsi ahaan aan u diidanahay laakiin qabiil ahaan ama deegan ahaan looma dhama gudigaas nasiib darro waxaan aad iyo aad uga xumahay in gudoomiye aadan madoobe oo muxuu ahaay ah gudoomiyaha baarlamaanka kana soo jeeda koonfur galbeed kuna baaqay in shir dib u heshiisiin loo qaban doono shacabka koonfur galbeed wafdi uu hoggaamiyay ugu horeyn uu ku tagay Bokool ka bacdina uu ku sii tagay Baydhabo oo markii horena uu dhahayay in shir koonfur galbeedan rabaa in dib u heshiisiin iyo Soomaalida koonfur galbeed inaan isu keeno taas ma dhicin wafdiga uu waday horta aan hal qabiil ahaayeen oo asagoo ka soo jeedo digli mirfla sidoo kale Baydhabo markuu tagay waa ka daba tagnay anagoo raadinayna wanaag iyo walaalnimo anagoo raadinayna uga daba tagnay waa la fariisanay
waxaan dhahnay su'aal aan weydiin waxaan dhahnay gudana gudoomi dib u heshiisintan waxaa lagu magacaabay inay tahay koonfur galbeed yani dadka ka shaqeynaya ee wafdigaadana waa hal qabiil marka waxaan rabnaa inaan arinta di koonfur galbeed ay tahay inaan koonfur galbeed aan ka dhigno qabiilada koonfur galbeed oo dhan ay u dhanaa u dhigihiin si maslaxada koonfur galbeed looga taliyo gudoomiyuhu wuxuu noo sheegay in koonfur galbeed shirkaas iyo dib u heshiisinta koonfur galbeed oo dhan in loo qabanayo waa ku farxnay waana soo dhaweynay waxaa la joogay markaan la hadlaynay madaxweynaha koonfur galbeed wuu la fadhiyey waxay labaduba noo sheegeen in shirkan dib u heshiisinta uu yahay koonfur galbeed inuu yahay arrimaha koonfur galbeedna lagu xalinayo labaduba noo sheegeen hadda guddigii la soo magacaabay waxaa ka muuqda inuusan koonfur galbeed ahayn oo quseeyo jufo gaar ah lagu heshiisiinayo meeshaas oo muxuu ahaay digli mirifle ama mirifle colaadaa dagaal ayagu ka dhexayso yacni lagu heshiisiinayo uusan quseynin koonfur galbeed aana lagu magacaabi karin guddi arrimaha koonfur galbeed inaan lagu magacaabi karin annaguna waxaan insha allahu tacaala aan diyaar u nahay inaan masiirkeenna aan ka tashanno shacabka koonfur galbeed aan haddaan nahay xaaladaha taagan inaan annagana guddi u saaranno shir kale oo dib u heshiisiin aan qabsanno dowladda kumeelgaarka dowladda soomaaliyana aan muxuu ahay arrinkaas aan u sheegno madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dhammaan xildhibaanada koonfur galbeed ka soo jeedo dhan iyo shacabka koonfur galbeedba inaan la socodsiino inaan annaga shir dib u heshiisiin aan qabsanayno aayaha koonfur galbeed uga tashanayno masiirkeena aan uga tashanayno horumarinta koonfur galbeed aan uga tashanayno arrimaha dagaalka iyo xoreynta aan annagana uga tashanayno inaan qabsan doonno isku imaan doonno si gooni aan u tasho doono maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu go'aan qaatay oo go'aansaday inuu jufadiisa khilaaf ka dhexeeyo isaga uu si gaara u xalisto annagana waxaan go'aansannay qabaa'ilada koonfur galbeed ka soo jeedo in arrimahooda si gaara ay u xalistaan annagana go'aansannay insha allahu tacaala haddii ilaah yidhaahdo waana mahadsantihiin waa idiin sheegay guddigan waa hal jufo dib u heshiisiin loo qabanayo oo guddoomiyaha uu magacaabay waana jufada guddoomiyaha uu ka soo jeedo madaxweyne cabdicasiisna waa u sheegnay ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaankana waa u sheegnay guddi loo dhan yahay koonfur galbeed oo dhammatilaya inay magacaabaanaan u sheegnay ballantiina waa nooga baxeen dee haddii uu koonfur galbeed ma quseeyo shirkan shir oo hal jufo ay qabsanayso oo muxuu ahay baydhaba hadday ku qabsanayaan ayagay u taallaa shirku shir koonfur galbeed hadduu yahane dee qabiilada koonfur galbeed kuma dhamma haddii muxuu ahaay uu shir jufo ay qabsatay uu yahayna dee way qabsan karaanoo arrimahooda ilaahay hala toosiyo annagana waxaan kala qaban karna waan kala qabanaynaannaga shir annaga aan aqoonsannahay oon soo dhoweynin oon taageersannahay ma ahan marka shir annaga na quseeyo koonfur galbeed quseeyana ma ahan guud ahaan barnaamijka xulashada dalshira intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa anigoo la kimanaya idinla socodsiinayay ee nabadgeliyo